kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa fagara t v qodobada ugu waaweyn tabinta akhbaaraaadka xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qeybkaa dowladda turkiga oo hobkii ugu cuslaa ka dejisay magaalada muqdisho iyo qorshaha halis oo ay soomaaliya ku wajahi doonto dowladda etoobiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo safar degdega ku gaarayo ankara kadib casumaad uu ka helay dhiggiisa dalka turkiga madaxweyne erdogan wararkii ugu dambeysay gulufkii diblomaasiyadeed ee soomaaliya ay ku garaacday etoobiya iyo kuusta abiy axmed ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa qodobada iyo kuwa kale goortan waxaa qayb kayihi baahinta wararka shabakeedda fagaare t v u diyaar garooba daawadayaal isku soo naqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadai aad daawateen iyo kuwa kale aynu halkan kusoo gudbino ku bir bogeyno youtube ee fagaare t v ka mid noqo saaxiibada ugu xiran sidoo kale booggeyno facebook booqo si aad u hesho macluumaadkii wararka baahintooda aynu goorkasa halkan ku ambaqaadno aynu ku bilowno dowlada turkiga oo ka mid a saaxiibada garabyada waaweyn ee diblomaasideed ee dhinacyo walba u muujiso soomaaliya inka badan dhowr iyo toban sannana xiriir xooggan uu ka dhexeeya ayaa la xaqiijiyey in hub aysan dowladda soomaaliya shaacin ay ka dejisay magaalada muqdisho afartan iyo siddeeddii saacii ugu dambeysay turkiga waxay soomaaliya ka taageertaa dhinacyaha dhaqaalaha hubka iyo ciidamada tababarkooda kadib xiisadii u dhexaysay etoobiya iyo soomaaliya waxay turkiga qaadata go-aano waaweyn oo mar kale dowlada soomaaliya ay ku helaysa saanad hubo culus maadaama cunno qabateynta hubka sanadkii tega laba kun labaatan iyo saddexda laga qaaday dalka soomaaliya turkiga waxay qaadata go-aan laogu hortegayo hadaladii guracnaa e kasoo yeera abiy axmed iyo madaxweyne biixi oo ahaa in ay bad ay soomaaliya leedahay heshiis ku wada galeen hubkan ayaa isugu jira diyaaradaha dagaalka iyo hubka culus oo gaadiidka taangiyaasha beebayaasha ay qayb ka yihiin sida xogaha hoose ay tilmaameyso taasi oo ka dhigan mar kale soomaaliya inay helaysa dabaabaad hub culus islamarkaana ay kaga gaasho ama tadamaaci kasta oo ka yimaada dhanka xukuumadda etoobiya oo muddo dheer xusulduub ugu jirta inay heshabad xilligaana u aragta inay soomaaliya awood wax kaga qaadi karto madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud dhowaan ayuu shaaca ka qaaday haddii hal tilaabo oo xadguduba etiobiya ay qaado inay qaadi doonaan kuwo ka badan sidaa daraadeed caalamkii wadamada dariskaa la socodsiiyey in ay joojito faragelinta culus ay ka wado gudaha soomaaliya haddii ay ka baaqsa weysana waxa ay ka dhexasha aysan mas-uuliyadooda soomaaliya qaadan doonin xasan sheekh maxamuud waxauu helayaa garabyadii ugu cuslaa oo saanad ciidan iyo kuwo hubeed ah kadib ballanqaadyo ay wadamada deriska aya kuwa caalamka u muujiyeen taas oo mar kale wejigabax culus ay kala kulantay etoobiya quusna u horseedeysa damaacigeedai xeebaha badacas ee dalkeenna dowladda turkiga go-aanka mar kale saanadda hubeed ee culus ay kaga dejisay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa mar kale waxa la xaqiijiyey in aysan ahayn mid farxad gelinaysa xukuumadda adisababa tani waxay mar kale etiobiya utahay mid mugdiya islamarkaana horseed u noqon karto inay itoobiya kaga adkaatay mar hore soomaaliya arrimaha diblomaasiyadee wadamada caalamkana taageero culus ay u muujiyeen dowladda turkiga waxay shaaca ka qaaday dhowaan si gaara guddoomiyaheeda baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi in soomaaliya ay difaaceeda qayb ka noqon doonaan islamarkaana damaacista etiobiya ee baddeeda ay ku aadantaha keliya inay kaga hortagaan heshiis military oo ay soomaaliya kala siexidaan sidaa daraadeedna maraakiibta dagaalka ay taagi doonaan goobta xiligan dabaacinaya abiy axmed si kastaba ha haatee tillaabooyin waaweyn ayaqaada turkiga oo quus weyn u horseeda mar kalena albaabadii damaaci kasoo xiraya dowladda etoobiya taasi oo xilligan ay kala kulanta fadeexad aada u culus madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud dhanka kale waxa uu casuumaad rasmiga ka helay dhigiisa dalkaasi rajeb dayib ordogan oo ay ka wada hadlayaan xiisadaha geeska si gaar ah xiriirka xumaaday etoobiya iyo soomaaliya madaxweynaha dalka turkiga ayaa la xaqiiji inuu si degdega ugu yara xasan sheekh maxamuud inuu ku gaara ankara halkaas oo ay labada madaxweyne ku falaqayn doonaan xaaladda taagan iyo ambaqaaditaanka doorka turkiga kadib gormadkii ugu horeysay oo ay ka dejisay magaalada muqdisho tilaabada xasan sheekh maxamuud la filaya maalmaha soo aadan safarkiisa uu ku gaari doona dalka turkiga waxay horseed u noqon doontaa inay etoobiya damaacigeedii mar kale uo aasmataa oo ka dhigan haddii ay dagaalka kusoo biirta dowladdaasi in aysan jirin tilaabo ay qaadi karto xukuumadda abiy axmed gudaha itoobiya xilligan waxaa ka taagan qalalaasihii ugu darnaa oo dagaallo sokeeyey iyo kuwo jamhadeed ah balse dad badan ayaa qaba hadalka dhawaan iyo heshiiska ay somalilan la gashay etoobiya inay tahay mid indhaha caalamka looga jeedinayo waxaa gudaha dalkiisa ka socda mar kalena la doonayay inuu siyaasada uu ku jaah wareeriyo safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee dalka turkiga waa mid waayihii dambeba la hadal hayay balse casumaad rasmi ayay xaqiijiyeen saraakiil katirsan villa soomaaliya inay kaga timiy dhiggiisa dalkaasi isla markaana waxaa la xaqiijiye inuu xasan sheekh maxamuud qodobada ugu horreeyo uu kala hadlaya ay qayb ka tahay in labada wadan ay ku dhawaaqaan iskaashi militeri maadaaba soomaaliya ay turkiga ku leeyahay saligyo waaweyn oo ciidan iyo kuwo xaruumo kala duwan dowladda turkiga waxa ay horey u sheegtay in si la mid ah dagaaladii horey kaga dhacay dalka libiya ama ay u ilaalisaba xukuumaddii hore kadib kacdoonno culus oo ka bilowda inay badda soomaaliya ay ciidamadeeda si gaara u tababaran iyo u diri doonta iyo maraakiibta dagaalka dowladda turkiga waxay u aragtaa fursad weyn inay xilligan saldhig ka hesha saylac iyo awdal maadaaba bariga dhexe xilligan ay ka taagan tahay xiisad aad u culus oo isku hayaan wadamada reer galbeedka si gaara u k iyo mareykanka oo isbahaysanayo abi wa waa madaxweynaha dalka turkiga rajeb dayb ordogan qodobada ugu <laughs> waaweyn ee heshiiska uu kala geli doonaa xasan sheekh maxamuud waxaa ugu horreeya sida xogta ay tilmaamayso in qalinka lagu wada duugo saldhig militari oo mar kale ay ka hesha dowladda turkiga gobollada waqooyi ee soomaaliya sidaa daraaddeedna ay halkaasi ka difaaci doonto xeebaha soomaaliya dhanka kale waxaa mar kale ciidda ku aasmay damaacigii abii axmed kadib markii la xaqiijiyin wadamo badan ee u direen fariin ah inaysan qaadi karin howlgal dagaal iyo mid cidan intaba maadaaba ra-iisul wasaaraha dalkaasi dhowaan looga yaray etoobiya waa dalka uganda si uga qaybgalo shir degdega oo urur goboleed kagedo isaga imaanayaan lataliyaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi ridwaan xuseen ayaa sheegay in ay mar kale wadamada ay qaybtood raali ka ahaayeen amaayba ogaayeen heshiiskii safgarad ee dhex maray etoobiya iyo maamulka somalilan sidaa daraadeedna aysan etoobiya cadaadis badan kala kulmayn balse taasi waxaa gaashaanka u dariiray midowda afrika shaacana ka qaaday in ay muhiim tahay in la ilaaliyo madax banaanada dhuleed iyo guud ahaanba inaan lagu xadgudbin somaali raisul wasaaraha itoobia abiy axmed waxaa mar kale ka aasmay rajooyinkiisii iyo damaacigii guracna ey ku doonaya mid ka mid a xeebaha soomaaliya horseedna waxay u noqotay in albaabo badan ay ka xirmaan soomaaliyana ay kaga adkaato arimaha dibadda si gaara wada hadallada waddamada caalamka ay la yeelatay quusta ugu weyn ee mar kale abiy axmed hareyse waa in turkiga iyo masar ay salyo milateri soomaaliya ka heleen si gaara deegaanka uu qorshaynayey horseedna u noqon karto inuu ku wajaha haduuba isku dayo tillaabo ciidan inuu qaado khasaare baasan soomaaliya oo helaysa markan garabyo waaweyn ee wadamo caalam ah ciidamadii ugu badnaa tababar ee kusoo qaatay dalka dibaddiisa ay gudaha ku soo noqdeen mar kalena dalku uu dalbaday hubki igu cuslaa uu cadowgiisa xilligan kula dagaalamayo waa mid aan horseedi karin iyo etiobiya ku dhiiratay inay dagaal ku qaadaa gooba ka mid ah xeebaha soomaaliya marka loo ega qalalaasaha culus ee gudaha dalkaasi ka taaganna waxay horseed u noqon kartaa fariimaha abiy axmed mid u indhaha caalamka uu isaga jeedinayo xiisadaha culus iyo goboodyada bini-aadinnimo ee gudaha dalkaasi ka dhacaya maadaaba dowladiisa iyo kooxo hubaysan oo jamhadaah ay dagaalamayaan safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee turkiga iyo dowladdaasi garabka ay mar kala muujisa iyosaanadda culus ee hubeed ay ka dejisay magaalada muqdisho waxay horseed u noqonaysaa inuu sii xubaanayo xiriirka addisabaabo iyo muqdisho isla markaana labada dawladood ay dhex mari karaan dagaallo gacanka hadala taasi oo etoobiya markaan ay ku wajahaysaa cadaadis culus oo waddamada caalamka kaga imaanaya jirinna garab ay helayso maadaaba soomaaliya xilligan ay xadgudub culus ku soo qaaday wuxuu kusoo korray wararka soo aadan shabakeedda fagaare tiv ayaa idinkugu soo gudbi doonaa boggeenna fagaare ku biiro ee facebook falo gurayso youtube-keenana rukumo nabadgelyo